كانوا وين هالك هي مدر وحال يشركوا هالك نو كنعيا وين هالك اللي سوقي مدر سبحان الله إنه وحال يددن وان هذا درس هذا حيد نهجوية لكن ترى إذا يا ما ملك يا قبل كي هالنو قبح ما أنت شعب كي هالك أشوقي شان يا طبعا كاسنا سيد قرأت كل شيء هالك هو ده في ويد هاي نقبح نقبح أو نقبح أو نقبح مدنا علينا إن شاء الله تعالى عدي اسكدو بنته او ترى هذا مدايسي مسكح لي مال كيد من وحبيق بسنكرية هذه اللي بكوت ما دنا نبت وي كبحيه وحين الله غيلنا ان ماها وحسهلن يوم يا عيار كهلين دبا ان هيستا دبت انه ربنا زين وقبحنا مرقا دبت حلكي لغا بخي لها دد كاني وا ان اي اتشدان اي تلدود ميديانو وها وي ان وها لغا ياما ان دبتين ان هيستا هذين كغا بخي ماينو تفرارقيو قف بميل انه استاغيو ميد ولي بينو مالين ميل كبرور waxaan kaga baxaynaa inaynu taladeena mideyno waxaynu aragnay in dhibta kaga bixi karo inaynu ku tashano Soomaaliland 15 sano ay gobolkan haysatay sidii lagu sheegay ogolaanshaha sharciigana kuma iman xoog bay ku qabsatay aan ciidan kula dagaalamin oo xabad bay lagu ridin maanta shacabkii halka joogay 15 ka sano sidii garaadku sheegay halka uu dhaafay weydi halka uu dhaafay weydi waxaanu leenahay iyadoo tolimada la ilaalinayo boosnimada la ilaalinayo dariska la ilaalinayo jiritaanka umada la ilaalinayo si hawl yar uga baxa waxaan leenahay sidii ragga hore sheegay oo la yiri muddo maydan qaban muddo ugu yar caali muddo shariica ugu yar wax la qabto saddex maalmood baa la yiraahdaa muddo shariica siin mayno waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan looga baxa go'aankeeda iyo maalinteedana gudidii baa dib isugu noqonaysa iyagana soo go'aamin doona waxaan mayaan iniga weyni ma joogo hadeer goobta ma joogaan maleenay waxaan qaadanay gudida aan igmanay wuxuu yiri fiqi ama lama diro ama lama duro waxaan qaadanay gudidii aan qaadirsanay ee garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale iyo yaashiisu ay direen ee igmanay waxa ay soo jeedisay 12 qodob waanu qaadanay waxaanu kala qaadanay gudoonka garaadka garaad jaamac garaad ismaaciil uu yiri gudidaas hala la xidhayaa ninkii wax uga baahday gobolka sool ama raasaanood ama fiqishini yar ulbaantay ninkii wax uga baahdaa wuxuu la xidhiidhayaa gudida garaadku go'aamiyeena waanu qaadanay isaaq waxa keenay carra dhulbaante waxa weeye siyaasaddii dowliga ahayd ee dulba midnimada Soomaaliyeed lagu wax yeelinayay ee ay Tigreeg u fulinayeen gabre number 1 talabaad waxay ahayd khilaaf dulbaante dhexdiisa ah dulbaante khilaaf dhexdiisa baan ugu weynaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beerkeena bilcad isu mariyo taladeenana mideeyo quluubteena raisu saxiro wixii dhibayna saaran ilaahay naga fuliyo ducadeenu waxay idan saxaxaya oo ilaahay inuu aqbalaya marka qalbigeen iyo carifkeena ay wada jiraan walaalayaan aan istisaamaxin oo iscafina oo dhibta ina saaran aawadeed aan isu dulqaadan mubtada haddii ay suuroobi waaydo inay baxaan waa inaad xijisaan in si degdegi laysugu yimaado inta aan ku kordhinayaana waa intaa intii aan odhan lahaan oo intii gudida yiraahdeen ee qalbiga ku jirtay ee qof walba oo dhulbaahanta ah oo dad dibadiisa iyo mid dibadiisa iyo qiimihiisa dareenayay waxa ahayd naga baxa naga baxa oo naga baxa oo naga baxa muddana u qabta aad iyo aad baan idiin salaamayaa hadalkii gudida aanu u diray ee ay keentay baanu qaadanay waa midka si aan baanu qaadanay sidoo ahaa baanu u qaadanay hadalkana gowr gowrka ha laga rabo laakiin ta ha laga rabo waa ku jirtaa waxa weeye kaas aanu qaadanay Soomaalila irsigeelay ma cunin waa igu wallahi waa igu billahi waa igu tola bublan ma cunin mid ay leedahay waa igu wallahi waa igu billahi waa igu tola koob shaah leedahay ma cabin horta dhulbahanka waxaad ogaataa xalaal baan ay ogaada waa idinkii ilaa halays cadeeye xalaal baana waan ka dhaartay inaan isugu cuno waxaadna idiin sheegayaa ninkii cuno dhafoorkaasi kaga dhigta xabad nin walowba iska ilaali
بفور كاسي كده يسوي واحد وحباك واخر صار دعاته مودنا انت امر كان كقدوة ان واحد ليه صبحنا تبا برجي داك هنر لدامي شري صبحنا تبا ليش كحدي مركا ساعة عقار اللو دامي نقول بلقى سو دامي عصر كي مركا يحيدو عرابط هاي و سيقا يربا كبي حسيستي اللوح نقول مركو عرابط هاي عصر كي وف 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 مركا ساعة لبي يتوبا تركي وحو يري يتوبا تركي ما وحو يري هربا مغضي مركا ساعة كي كلا توبا تركي وحو يري كو بحي لح تركي وكو حيني سمبا يري كو باي كو باي ولا لحسيني تالما هستفارح يا محمود ويدو كو باي أنا يدكوا معي، حابا وأنا إذا كان ميسن المريء إذا كان له هرمودة إذا كان لاندرا الماء ريال أو لاندرا كوري نماذج إسكت هاي لاندرا هرمود نقطة وحنو هذا هل كان باق كل وجه شيء دنيا وحجرت كيو وبتشوكت يا جن عصت هذا قبل كان غير صول يسول يسناج يا عين إنه يصاح رودان اسم هذا صدحي توان بالله شيء قراد سلطان مصطفى وحان هالكن باقو قدرية وسلطان كي بيشر هير في قشنية سلطان ديگان إنو إساقونا كم بيد نقضو اسمات إيمانية أنا وحان وباقنا إيا بلوين تر هير في قشنية ها ديگان عصتتا إيا دي قد بچوكتا مرحالة ديگان كي كتاقن إنو كسو قيب غلان ويمادان ويمان تا آيه كتالين تا إيو مسيري deegan ka dhul baahantay reer fiqshini iyo inta kale la degta ay ka qayb qaataan akid inaya gudida loo qabtay shirka ee aad iyo aad uga faalootay ee soo go'aamisay 12 ka qodob waa ku raacsan dadku isaga inaga dhib isugu filan waxaan idin ka codsanayaa inaad gudigaas si aad ula shaqeyn lahaydeen u tabantaabin lahaydeen ee go'aanadooda iyo waxa ay noo soo jeediyaan aynu u fulin lahayn inaynu dhamaanteen ku tala galo oo ku xisaabtano inaan kala dusin sida maanta aynu isugu nimiye quruxda badan guul iyo gabanimo waa diyaar baanu nahay gacmaha aanu taagnay haddii raxmadku ay oran jireen lug iyo gacmaha aanu taagnay gacmaha dhaafiya waa u wada taagnay aanu waana ku kalsoonahay wabillaahi boocame go'aanka iyo guddi soo qortay 12ka baanu qabnaa oo ku gowracanahay oo waajib in la qaato waxaan kala baaq kala u diraya culimada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed meel ay joogan gaar ahaan kuwa ku nool gobolada waqooyiga ee Soomaaliland waa arkaysan doonista iyo dareenka iyo waxa ay rabaan mujtabaca ku nool deegaanada tan waana arin masiirkooda iyo noloshooda la xiriirta waxaan rabaa maadaama halkan uu ka yeeray go'aan dadka noloshooda la xiriira nabadgelyana ku dhisan waajibka culimada iyo ducada iyo dadka aqoonyahanka saarani waxa weeyaan inay dadka uga digaan wixii sababaya dagaal sokeeye haddii hadalka halka ka yaray wuxuu ahaa si nabadgelyo ah oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh inay dadka deegaanadaasi uga baxaan iyo maamulkani gobolka waa hadal ku dhisan aqli iyo cilmi iyo walaalnimada iyo diinta iyo wax walba marka dadka waxaan ka filayaa culimada iyo ducada ku nool deegaanadaasi inay qaataan codkoodii badbaadin lahaa inuu dhaco dagaal sokeeye waayo deegaankan ciidamo badan baa oo deegaankanaba dul fadhiya waxay u dul fadhiya waxay ka dagaalansan yihiin ciidanka halkan jooga ee maamulka Soomaaliland deesi aan dagaal sokeeyo iyo waxyaalihii Soomaali ku burburtay u dhicin baaq dheer waxaan u jeedinayaa culimada ku nool gobolada Hargeysa Burco gobolada kale la midka inay ka digaan oo ka hadlaan xarbiga ahliga ah ee Soomaali oo dhan ka soo kabanaysa inuu dhaco dadkani baaq nabadeed oo go'aanka noloshooda abay jeediyeen colaad iyo wax ehel dagaal ahliye keenaya ma rabaan laakiin waa in lagu taageero oo aan la kalifin inay waxyaalahaas dhacaan waxaan leeyahay dadka walaalaheena ee message u socdo ee aynu nahay xigaalka ee xididka nahay ee aynu kala nahay isaaq iyo dhulbahante inay inooga baxaan deegaanka iyaga taasan message-ka u diraya waa tiyagarina go'aamadii ay noo soo jeediyeen gudigeen dusan 13 qodob ah si ay u soo jeediyeen meenu qaadanay laakiin waxay u baahan tahay in la dhaqan geliyo maanta na dhubaanta wuxuu iyo faqashin waxay wax ku noqon karaan oo deegaamadooda uga talin karaan oo karaamad u soo noqon karta marka ay midoobaan oo midowga ay sheegeen ay ka dhabeeyaan
وفعل كذا اللي ما ده سبحان الله إنه وحنا لجدين وعنا درسنا وحيدنا هجوية لكن ترى إذا يمام الكي يقبل كي هنوقع به كوده كوي كاره سيدنا هانشري وبنو هارن أمريكا سيدنا أمريكا ولا هانشري ينو هارن أمريكا وحنا لا هاي أنا هذا كبدين مايو كبشدي اسمه بدوا مرحبا دعوان كالقاتي مدة شريعة ده اللي قلنا واقعي يا مدة شريعة اللي قلنا واقعي مدة شريعة داس وعن سوى الشيدين لها إني غاتا إني قبحا كده قد دا ودوينينا ويحي لب تدكا كوات دركا إيا تدكا كوها إيا إن لسكلا حدلو وال أما أدن ها ها تو أما فهاتين لسلا هادلو لسلا هادلو أد بنوسو دوينينا وحان كلو أو تاغير يا أو كتشري كدد ان باقا كدد كتشري الى انت دجانك نبت جليدا ادى الى انس انا تهي ادي ودارتي مجالا انا الى انا نبت جليدا تانا نوى كتاغير يا باقي لسوشي ان سو لو يا غامبو شي افر تبوا وتاغين وحنا اللي يجي من لا قلب هروح وقبل ودعه ولا قلب صدي من كجالك يعني ألك ومرك ألك بيرد هذا هانشري لقاعد بشري غير هوتك لا سداري يا يورنشري رعلي قريب هذا نقول تقفك خوفا نسينا جيل هذا قد بلا هاي وحنا أنا هاي وإنه سكرنا إنه ربحان تينو نهاي dibaad taday suu keen keentay hadeer iyo faqashini waanu na qaadanay wixii gudidii 33 da ahayd ee la diray ay soo saareen waanu qaadanay afartaba waa ku qaadana waajib ugaasha dhala dhaariya la yiri waa la dhaartay intii hore dhaartu la noogu eegtay dhaartu waa wada qabanaysa hadii mid dhaartu saasaan wada dhaarsanahay anaguna waxaanu qaadanay oo aanu ansixinay وأنا أقول لك أنا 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 وحلي وحي قدنا المهنة قدنا دات كلام مرمي منين أما قرأت هذا أما عاقل هذا أما هلا يسعنته وحي الدنيا نقول اشترتوا قرأنا نستحذينا بتبادلنا هذا الكوات اللي راه لسوكو وحي دومد الدونس وديغان كدونيو ودات كدونيو ودل كدونيو قامدا يا تلادا انت بالله سوكو يمنيو انت بس هذا نقاط وحان اي سنه هاي وحان اي سنه هاي قولاهن شرفت له المستقبل كله جريتان كينا ورون وحي سو جيدي اي وحي بلابي با واي سلاميهين مرلبات وحان لي هاي الدون كتلا اللقاقا لولي هاي تلا دا لقون لولي هاي يينان اندا هوسو قرقين أنا دنتنا يا مستقبل كنا يا شريطان كنا دم بأجنو نن إن راسمانو وحيالك على دورة يا إن مغلين يا إن دقيسن والبهانت ما أنت يا فقشين إسكو أركتها نقدين الله اسمه درا ما الله اسمه درا قد إذا أنا كادرني قو أحمد الله بيو تبعك قدر بيسو سارة إن واتاجر سنة المعلوم وناكسن وفرحة لأوقي ما لبعي نوت هاي إلى هاي بين سبحانه وتعالى أنا كم هذه نينا مرك الله بعد هنتي إن جرادة دي حق هرول السوم مري حوجي وا واحد مو داينا دقن كي عصب دقن عصب تهاي مرك وحنو ملايين اللي هاي صعدي مرك سو حد يدي شيء يا ولكن ان badan ba dad badan ba wax lagu xaman jiray inay Soomaaliland xiriir iyo xeegan la leeyihiin hadii kuwa nolosha shaki qabay oo nala leeyahay is cadeeya anagu waa is cadeeynay
guddidaasi wixii ay soo saartay maalintii horena mandate halkaas aan ku siinay maantana labada gacmood iyo 12 faroodba waa u taagnay waxaan u leenahay waliba anaga idin ku horeeyneena anagu magaaladana hadda waa horan u joognayo ka biximayno halkaas aan u joogeyna wixii aad qabtaan waa idin la qabayna waxaan idin ku taakiidinaynaa oo leenahay in aanu si cadayno rabna ciidamada Soomaaliland inay naga baxaan iyo maamulkooduba shucuurta dadka iyagaan la midnahay la qabnaa iyagaan la dhimanaynaa la noolaanaynaa dhulbahanteena sida uu ku ballamay yuu ka leexleexanin iyo fiqishiniba intaas baan insha allahu tacaala anigu mowqifkaygii ku cadaynaya aad iyo aadna waa idin salaamaya wabillahi towfiiq oo xula go-aanay jeediyeen baa lagu akhriyayay iyagaa hadalka iyo wixii aynu rabnay inoo soo ururiyey qodobada aan oranaya waxa weeye baraarujin iyo taageero sidaa raggii dhaqankii hore yiri sida aad u soo saarteen uga soo fikirteen laydiin diray laydiin xulay waqtiga aad u gelisteen ayaanu markaanu aad u dhadhansanay qodobadii aad soo saartay aan u taageeray annagoo matalayna dhaqanka gobollada SSC dhammaantii waxa la yiri waxaa cibaadada ugu fiican salaad jamac waqtigeeda la tukado masaajidka lagu tukado shirarkeenana waxaan umayay inuu kani ugu macquulsan yahay talooyin fara badan habayna ka habsaameen laakiinse waqtiga la joogo waxaan umayaa shirkii inuu ku muhiimsanaa waqtigiisii ku dhacay aragtidii iyo dadka fekerkiisii haddii eebeydakeeda leeyahay lagu soo lafaguray looynoon akhriyay inuu yahay insha allah talooyinku way inoo badan doonaan howlaha la soo gudbiyeyna ficil bay u baahan doonaan waynu ka wada tashan doonaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo gudbiseen uga soo fikirteen baan u qaadanay aadna waa idin salaamaya waxaa kaloo jirta waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo bulshada halka kan joogtay hadday culimo tahay hadday cuqaal tahay hadday ganacsato tahay hadday tahay bahda dhaqanka gaar ahaan garaad jaamac garaad ismaaciil oo sanadihii dambe la qaybsanayay dadkiisa dareenkiisa iyo joogistiisa iyo taladiisa oo dhex joogay oo xaaladdu subax kasta ama ha adkaato ama ha wanaagsanaatee dadkiisa la dhex joogay aad baan ugu mahadcelinayaa baaqii uu soo jeediyey garaad jaamac garaad ismaaciil oo ahayd isimadu ha yimaadeen xal buu ahaa markii talada meel fara badan laga eegay wuxuuna ahaa qodob meesha ku jira haddii xaaladda culayska intaa leegi ina haysto waxaynu u baahannahay inaynu u wada joogno oo caasimadda u joogno oo magaalooyinka ku xeeran u joogno oo dhaqanku kii wada saxahaya hawl wadana uu booriyo oo isgarab taago kii haddii eebeydankeeda meel aan loo dirsan ama dadkan dhibku aan wax marinayeen uu gacanta ka qabto oo uu yaado joog waa waqtigeedii aad baan baaqii garaadka usoo dhaweynaynaa isagii baanu ku nimi ragga kalena wuuna ku imaanayaa wuuna ku joogaa sidaasaad ogaanaysaan baaqaa gudidu soo jeedisay horta waanu qaadanay si muglaanu u qaadanay oo aan sixinay iyana waxaan leenahay allah barakeeyo akhriya adduunkaba masiirkii dhulbahantaa laynii dhibeeya sida aad u soo jeediseen u wada haddii alla idmo waxaan kaloo oo iyana aan salaamaya garaad ismaaciil garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale baaqii uu isimada dhulbahante iyo dhammaan dhulbahantaba usoo jeediyeena waan soo dhaweynaynaa isagana waa mahadsan yahay aad iyo aad baan isagana ugu bawriyeynaa baaqiis baan anugu ku yimi uu soo jeediyey 13 isine dhulbahante inay laascaanood soo wada galaan wixii joogaana way joogaan wixii kaloo dee imaan karaa aan dal dheer jirino waa imaanaya haddii aan laydmo iyagana baaqaana garaadka waa ugu hambalyeynayaa ilaahay aakhiriya adduunka wax ka abaalmariyo dembigiisa iyo dembigii waalidkiina allah dhaafo
aan aad buugu mahadsan yahay 15 soo qodob ma hayn wixii laga jeediyay meesha 12 12 ka qodob qodob walba sidiis aan loo ansixin loo qaadan sidii garaad jaamac garaad Ismaaciil hadalkiisa ku jirtay ahayd cid kasto oo danaysa danaha dhulbahantii fuqushin gudidaasay la xireelaysa taana waanu qaadan oo iyadana waa soo dhaweynna waxaan ku celinaynaa oo kale oo ku raacsanay garaadka cid kasta oo darafyada laga xigta ama danaynaysa dhulbahantii inay gudida cid aan ahayn aanay la xireeli karin waxna ka qaadan karin taa unba hoggaankii dhulbahanta maanta iyo fuqushin waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay meel wanaagsan gaarto oo loo aayo waxaanu kala leenahay dadkii qaxay ee gobolka ka qaxay waanu baa u dirayna aad baa dadku u qaxay anuu kari dibalweyn baa kaymiyo saddex saddex reer afar afar reer baa waxay galeen hal qola oo magaalada la socdo mid waliba baloor ku jiray oo qaadi waayey dadkaana baaqa loo diray si ay gobolkoodii ugu soo noqdaan magaaladooda ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ilaahay nabadgelyo siiyo kulligeen baa ilaahayna nabadgelyo guddidana waxaan leenahay allaha sharfo wax wanaagsan baad noo soo jeediseen waanuna qaadanay garaadkii shirkan abaabulay baaqa soo jeediyey cid kasta oo dhulbahantay iyo fuqshin iyo gaarsiiyey baaqa isaguna waa mahadsan yahay mahad labaad buu leeyahay soomaalidu waxay tiraahdaa ama laysma diro ama laysma duro halkaa guddi baynu ka qabannay taladii gobolka baynu isla qaadanay in iyaga loo daba fadhiisto ilaahay khayr ha siiyo wax fiican bay soo qabteen qodobo fiican bay soo jeediyeen garaadada kalena way iga dambayn doonaan cuqaashuna way hadlaysaa wax kaloo meesha ka furan ma jirto waanu taageernay iyagaa loo iyagaa taladii gobolka loo daba fadhiya wixii ay ummadda ugu soo taliyaan baa la qaadanaya war waa haddii aynu doonayno inaynu noolaano wey haddii kale waynu iskaranaynaa maanta baashu halkaasay maraysaa kalxamahay maraysaa taladaas baanu qaadanay iyagaa loo daba fadhiya cid allaaliya ciddii cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool meeshay doonaan baa joogaan iyagaa lagala xiriiraya walaa garaad jaacba mar dambe lala soo hadlayn walaa garaad kale aan lala hadlayn walaa oday kale aan lala hadlayn cid allaaliya ciddii danaynaysa ummaddan siday doontaba ahaato raggaa guddigaa baa lagala xiriiraya wixii ay ummadda u soo jeediyaan baa la qaadanaya go'aankoodana waa qaadan garaad cabdikariinna waa garanaysaan garaad maxamuud mashqare inuu maanta booskiisii fadhiyana mar hadduu garaadadii dhulbahantay ugu soo horreeyey isagana waa mahad celinayna kuwa kaana weyn halka yimaadeen waa waxaa la yihi shirku halkan uu ka dhacaya waa in halkan la isugu yimaada wasalaamu calaykum.